dadka halkan jooga ee maanta meesha aan joogno waa Netherland. Maalintuna waxa weeyaan waa 12-kii bishii 10-aad, ma maalin Jimco ah, waxaan joognaa waa Rotterdam. Aniga idin la hadlayo waa Haybe Ciise. Waxa weeyaan halkana waxaa isugu yimiday odayaashii waddanka Netherland intii laga gaadhay baa isugu timiday. Waxaa maanta marti noo ah oo noo yimiday, marti culus oo nooga timiday meelo badan oo ku socotay tabliiq siyaasiya sidii la odhan jiray oo meelo badan soo martay. Ninka colka wata ee anagu dee maanta martida noo ah ragga kalena koli waa isbaran doonaayo waxa weeyaan waa Faisal Abrone weeyaan ninkan. Ninkani haddaan idinka waramo, culimadu waxay tiraahdaa wuxuu ninkani alqani min altacriif baa la yidhaha, alqani min altacriif, yacni in la sheegsheego ninkani uu ka weyn yahay. Marka ninkan anigu maanta isku kaya horeysa muuqayaga waxaan ka arki jiray TV-ga Airo TV, wax badan baan hadalladiisa dhegaystay. Ninkan anigu aad baan ugu khushuucay, yacni siduu wax u yaqaano, siduu wax usoo diyaariyey, u diyaariyo, siduu dadka u yaqaano, siduu dalalka u yaqaano. Waayo ninkani ilaa maa LFD laga soo bilaabo, ilaa maa laga soo bilaabo Itoobiya ilaa Jibuuti ilaa Cafarta, dadkii Samaroon, dadka intaa degan geeska Afrika horta Samaroon buu ka wada dhigay. Daliilkiina uu keenaya oo wuxuu leeyahay kaasi halkaasuu galaa, kaasi Hebel ka farcamay, kaasi Hebel buu ka farcamay, kaasi halkaa buu ka yimid. Horta intaan anigu ku jeclaaday waa intaas. Intaana wuxuu ku daray dhaqdhaqaaqa wax kasta oo la bilaabo, amba outer street ahaato, ama meel kale ahaato, amba siday doonta ahaatee, labadii qof ee mooji joogo qofkii saddexaad mabu ahaa. Maanta wuxuu inoo wado iyo wuxuu inoo sheegayo isagaan u daynaya, anagu walaalkayow waa noo timiday, kolli waan ku sugaynay, wax noo diyaarsanaa amba wax aan sii diyaarinay midna ma jirto. Soomaalidu waxay tiraahdaa biyaha socda iyo biyo fadhiya dhaqaajiya. Anagu waxaan doonaynaa inaad maanta wixii Ilaahay ku barayna noo sheegto, wixii aad noola socotayna noo sheegto, anaguna aan kaa weelayno, wixii aad nooga tagaysana aad nooga tagto. Waan kugu soo dhoweynayaa hadalka, kadibna odayaashu wixii faallo ah iyo wixii kale odhan doonaa yaan u hambayn doonaa. Intaasaa kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad leedahay horta goor gaaban, hadalkeedana gaaban. Nimayo horta marka koowaad waan kaga mahadcelinaynaa sidaan qadarinta iyo qiimaha leh ee sharfoon ee mirgaha leh ee loo soo dhoweyseen. Kolley reer Holland baan anigu isku qaban doonaa reer Holland. Safarka iyagu dhowr arrimood buu daaran yahay. Ingiriiskeenu kasoo kaci tirnay, waxaanu soo marnay Belgium, prosalisna waxaan ku qabanay barnaamij iyo jaaliyadda gedabursi iyo barnaamij kale oo isagana aanu xambaarsanayn oo ahaa maalintii sida badan loo xasuuqay dadka gedabursi ku la yidhaahdo Cafe de Paris. Waad maqasheen 9-kii halkaasa barnaamijkeen baan ku qabanay safarada yani Jabuuti horteeda. Halkaa markaynu kasoo dullaanay dabadeed waxaan nimid Antwerp waxaan ugu nimid jaaliyad gedabursi oo aada u ballaaran oo 99% dhalinyaro ah, ninka gedda ugu weyn jirana uu yahay 30 jir. Halkaanu barnaamij baan kusoo qabanay, dabadeedna waxaan usoo taloognay haddana mar kale jarmalka. Jarmalkana runtii waxaanu kusoo horeynay runtii magaalada Düsseldorf. Düsseldorfna dhalinyaro ba halkaa nagu soo dhaweeyeen. Dabadeedna waan kasii soconnay, waxaan tagnay Gissin meel la yidhaahdo Gissinna sidoo kale waanu sidaa kuwa dhalinyaro baan kula kulanay. Haddana waanu sii soconnay ilaa iyo Frankfurt baynu tagnay, meel walba dhalinyaro gedabursi oo aad u qiimo badan ayaa inoogu heelanaa oo diyaar u ahaa inay nasoo dhaweeyaan. Xiriirkeennuna uu dee runtii ahaa mid isku xiran, iyaguna ay sii ogaayeen imaatinkeenna. Meelaha marka buuda ugu weyn Holland baa ka mid ahay. Runtii Hollandna ragga la isoo siiyey telefoonadooda mudan ahay baa ka mid ahaa iyo rag kale. Ragga kale qaar waxay ugu yidhahdeen jarmalka ku maqan yahay nin la yidhaahdo Axmed Garanlug, daan qaldanan waxay ugu yidhi jarmalkan joogaa Ibrahim Diheye, ninkaloo la yidhahdo asan telefoonkaygama qaban. Dhowr qof oo kala duwan ee dalool oo aanu jamaadihii hore isla ahayn khayr Allah siiyo, dalool iyadu mar walba wada soconay, laakiin inaan halkan imanayno goor dambe aanu sheegno. Horta intaasi waa safarkii
سفر كنو أبكيو وحليري ده ضدك مركا أي حالة ده شرط أجهين أما بحنا واحد بدن إنه لو شيوه لكن واحد شرا درينك طلعت مربوب بهين إنه لسكو طلع أو لسكو حيرة أو خنتي ضدك لسكو ضيع بدن أي تمه هو قدام وضع حلمة أما ده هو ديجستان قبل بسوق أو مط بلارن صدق هو ضدن دجل أو نقول بنا منهج جوني نظام جوني دولة جونية أيو هوس جوا لكن إرق باجرة دم باجرته درين باجرة قد بوسين مو أي نقاوة ده هاي وح أقول إنه ما أنت إنه أنا بس عنا أنا وح ويه قبل ذي اللي أول يو قوي قلبت قال عند ما ذي اللي قبلي يملك يا حد إمك أتكلم لسانه إلا يبص ويا إلا ما هي وجه على إلا يعبر يا عادة يملك عند الدلم إمك لو بعي هو بعد الدلم ضد كأنه لك يا الله إلا يلو يعدي يا الله إلا يسيل ضد كأنت هتجوا بس أرمه هو يتلذذ بالمال سوقي من العين أرتوا حيا بابوين صعد كأنه وقتها حلقة يا بعض ضد كخار ينسم أن حرر ينسجل لكن حرر كوي مادة لحج على ذو مركي تمادة أي حرر كوي مادة مركا رجع مضحضة وحن سكوا جين بال نينا وحد جيني سويدن نينا وحد جيني هيدي ساموسي أو كندا way man doonaan iyo qodobada Yurub ay soo mari doonaan haddii aan la yiraahdo marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye isbeddelka geeska ka socda maanta waynu ka wada dhigsanaa maanta waxa weeyaan Soomaali wixii dadkii looranayay waxay waxa dhacday martidii ahayd balaayay boolkayga ka galay abuur xasan sheekh muhammad muqarrad allah uu xaristo ni walba baradiisi iyo deegaankiisi iyo marwadiisi iyo murkiyo oo yaacni iyo mudanihiisi inu maanta de isaga u taliyo oo talada iyo arrinka iyo go'aanka uu asaga leeyahay ay Soomaali maanta isku raacday dawladdi ballaaneed ee Soomaaliyeed dad ogtiin waa qurub qurub ay kala go'ay qurub walbana nimba meel ku ootay oo mooro u sameystay magac uu ku dul xarnaday magacaasi ayuu adduunka kaga ceysha wuxuu u doonayay iyo isma iyo horumarna uu ku qaataa inagu marka buqcada aanu naal waxa ka socda waa noognaa de waxa marka la istusay intee ay haboon tahay mar hadii wada noolaashihi iyo wada jirki iyo wax wada lahaanshihi ay u xargalay ama isbeddel ku yimid deen goboladeena iyo deegaanadeena aynu u arrinsano qofkuna marka uu talada isaga leeyahay dooq buu yeelan karaa oo meeshu doono wax la aadi karaa laakiin qof aan tala lahayn oo go'aan lahayn oo wixiis meel jar kala laadaan dawe adagtahay inuu go'aan gaaro waxaa lagu baaqay Yurub inay ka dhacaan sir Belgium waxay noo sheegeen bishan gabagabadeeda inay eclaamin doonaan shir Belgium Switzerland kooyo labaatanka bishan ay shir qabsanayaan Germany waxay qabsan doonaan iyagoo sidoo kale bishan soo socota dadka marka inuu la kulmeeyay inta badan dhalinyarada waxay ahaayeen dad isku ayni ah oo xoog isku xiran oo shantii sano u dambeeyay Yurub soo galay tacadiyo iyo waxay nooga warrameen iyo dhibaatooyin ay ka soo xambaarteen noloshii ay ku gadaamnay sida u barbaareen sidii loo anqariyay waxyaabaha looga sheekeyay yaani dadka looga dhigay role modelka ama haldoorka ayay ka sheekeyeen intuna ma ahayn dad de ergagada busiyo wadad kale ahaayeen marka dhalinyaradu inta badan waxay maanta ay wada dareemayaan deena waxay leeyihiin ay ku faanaan an calanka imika wuxuu noqday social media marka ay calanka ugu badan maanta dhex soo sumaya ama dhex wareegaya ayuu noqday ummada gudbursi wada waa ummad qof kasta oo Soomaaliya abaal ku leh way inagu waxaan dhoofinaa waa aqoon Soomaalidu meel walba joogto gudbursigu deeyay u joogsadaan dadka wax barnay dadka ama jaamacadaha noqdaan ama jaamacadaha ummada Soomaaliya han noqdaan ama meel walba laakiin waxa ka fursan weeyday de inaynu waxaynu leenahay aynu maanta la soo baxno horta arrimaha ugu muhiimsan horta waa kuwa waxa intaa isii dheer aragtida gadabur dadka gadabursi ee maanta yacni sabankan waxa la dhalaalba awr baan dhaansha de sabankan dadka jooga gadu doona ha jiro adeer wuxuu lahaa 70 baan jira aan la qaftamo 70 iyo 20 ninka jira maanta de wal is soo gaaray xanuunka iyo dareenka waa isku mid damba buraha ama dhimbilaha dabkeenu ku taaganahay waa isku mid docdi la eegaba docdo kale dhibba ka jira dhulkeenu guban dhibaatooyin baa ka jira oogo dhibaatooyin baa ka jira dhulkii beeralaydi iyo dhulkii deed balliyadi ama dhulkii deed turturadi intiba waa isku haystaa marka
قفك الصومالي أنا لقنا كيس كم جرتوا والولا لو يدايو ورد شار بينه نهايو ورد كعل بينه نهايو إنه كلو جوجن كم جرتوا قفك الصومالي جو حوسة ميسي هاي إنه ورن كاغو نين ورن ستة وبعد أم بود هذا المقلة دسيد لورن جنكي ود ورن كاغو كلا ود هذا القشة and أقوم تمرك كار بحب عن تاني إن اللي ذهيرت أما أركتي أقوم تواتن تذكر كررت بلوك المقدقة كأررت دول إليسا أما دلسا أو غروب بدم أررت واتن دول كذا بسطة واتن أدوق تذكر كذا كوحدة أقوم توانا لو واحد تاني دي أقوم إن اللي نوجدتا لكن أقوم تو دي وين واحد كدرين سيس وين كلك أدمان تهلك أزجوكتي يهلك شل أزجوكتي يبري هلك مدن تاني دي وين أقوم تو إنت وكوك على صافي كرس and marka horta arimahaasi ayaanu u soconay anaga toolka meel aan aragnaba waxbaan u gunteenay waxna waan ka xambaarinay talada iyo arinka iyo in wax la gorfeeyo iyo wax la soo sheego waa waxaanu soconay laakiin socodka iyo khayrka ku jira de maanta hadaan soo bixin intina idama barteen marka aan farxad bay tahay inaan subarno raguna waxa la yiri waa ku bartayo kuma laabto iyo ku bartayo ka maharo يعني إن النبونا يتر ضمن ما يورع النما يكال كعيلك أيو كتوسي لأن النبوا حوي يعني حلاقي يا وين تفهم ميدان أرتا أرجو كرتوا سدا مرتدا ترى هذا سجال أنت دوا كجون أنا جو يقرشوا واللي جوية لكن دوا حسجال أنت دوا كجونه دي كل مسؤولين بصوح بارتك وحالة الجنية إذا مركان ورب أنت دبن علينا يوم de me gowlo bay magaal walba tageen waxaan ku lahayn umada gada bursi de wanaag iyo sharaf iyo karaamadi umada gada bursi ugu yaqaan un baan gudbin doona intii hore waan wada gudbiyo de madaxda waan u sheegay imikana de sida oo kale ragina halkaan oo kula kulmay in kasoo filay in dad badan oo ay jiraan in macsuurta gal tahay hadana waa cudurdaarku uu jira waana ayba ku yiri tiray yar hadaan isku helno waxa uu min soo laabo deerreer hoolan waan kulanay iyo wixii aanu fariintii aanu sidnay inaanu iska deewareejino marka hadii aynu hool ka dhiganayno kulay waan soo noqon doonaa dhulka waanu mari doonaa muhiimadu maanta waa in dhulkii la tago waayo dhalinyarada intooda badan waxay lahaayeen anagu calaf iyo cuud baan haynaa laakiin waa in dhulkeenu tagno oo aanu helno hoggaan jara baxsan oo fahansan waxa naga maqan iyo halkay ku maqan yihiin marka hadalka dheereen maayo intaas oo horta ku soo gunaanadaya markala waan idin badcelinaya marwooyinka ee dooyinkeena khayran la siiyo casuumada fiican loo sameeyeen iyo idin kuwa intaas oo markaa ku soo gunaanadaya waad mahadsantiin nan danteena ka tashanno khayr ahaan gada buursow xageenu soconaa waad danteena ka tashanno qof ku diidi kara ma jiro qabiil kale ku diidi karin reer kale ku diidi karin laakiin naga ku xidhan innaka kabada waxaan u baahanahay sidee baynu u midownaa waa pointka ugu horeeya waa midowga reerka in midowga la sameeyo waana dadaalaysaa arrimaha imika aad ka hadlays way diyaarsan yihiin qorsho walba waa la diyaariyey qorshahaasi inuu diyaarsan yahay waxaad ku ogaanaysaa inaad leedahay guddi dhisan oo golaha dhexe ka tirsan guddidii dhaqaalaha dhisan guddidii amniga dhisan guddigii wacyigelinta iyo warsgaarsiinta dhisan waxaa dhisan guddiyo saas ah marka wadan walba runtii imika wadamadii aanu soo marayno dhan dhalinyaradu waanu soo samaynay salmako kale 16 gobol iyo maadaama uu yahay gobol walba hal qof inuu matalo iyo 5 guddi ah guddida dhexe ah intaasay soo diyaarsadeen reer Germany Belgium labada qaybood sidoo kale 5 meel ah iyo 7 meel ay qaybsadeen kolka chapter walba in la dhiso hadda hayba yani dii kulli hadda anigu aan wakiil ah لكن هيبي إذا كنت تدو ولا فريستان شنقف أم تدوقف أو جلها سي كم من نقطة أو حقت أنا دي هالك إذا كجسوا حمبارة أو واحد الدنيا هالك الله سعده ودياسين هنا أياد أيا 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 أنا كجرتا قرش ياش يصير أكل هريانا دي هاد برين شرب دعية يورو ودنا أو تلكونفرنس دعية وتغيب جلي كرتان أحد أنا سيدك على ولاعي مركز يوروبا لك على غيبيي قيمنا سبت على قد قيمنا أحد مركا وحافظ لنا إذا مركا قفل بينه هلا وح وجدد إياه هدفك قفل بينه هلا يا وقت قفلا مركا لا إيمان دونا يا خرسياس سنة ولا دي صدري ويا قول ياش بتكو جرتان غير هلا يا وجوه هبل يا هبل
هولن مركز الله منايا وحاسي وحاسا هولن لوجا بهنياي علف علف دين نقطو عود دين نقطو ثلاث دين نقطو يا قلها وجرو هبل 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 باوجرة يعني instruction ساس نوع عسالة سامي كل يا ولد حب صور دويني يا وفتي قا شرفت لي إنه يمد وأنا أري مهمة رنتي واحد وصل عطان يو أوشاد كتير تان أنا جو رايح ولا نهان كل لي رنتي وح ويا مسكان اللي مجت توبة يعني لكن هذا نا ده تلقو من الله قبلنا حي تلقو قان قارو أما تلقو أو سكرة أو واحد أبو خسبين يقول لي أنت كلا نايني أنا كتالة قبل لها هذا كرجي هراد مي وأنا مسؤول منا ولكم فريم حياة دقيقة تكتينا تسكون قارشيننا إن شاء الله سيمون أكسن ضد كفر حسيهين بان أول كل بدون مركز تبهد ولا هيلا مركز آبا نشوف دوينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وراك إسكندرة غير كندي الحكراء ضد كاس مقرن سزا ما أنت هديلا ميل باسيدا من لود قيم ميل كستو جوجا ويكسر دوفيا ميل كستو جوجا ويكسر دوفيا أنا كأكو يجي بحبتها لقصي وضع حبتها بمالك الثلاثي وضع وحلا عم بقول جينيس يوم مجعلة لكن وحلا عم بقول جينيس قال كي فخر ولا نقدان أي بدأ يكش قايستان يبرئ أي كش قايستان من أي وين واربقال طالر بالقصي إنه يحبتها يسكو صار ويسكو صار دقيا سو ما جرنسي وريلا هي كعب صدى وحكم كمان كمان دقم يسيني وحكم كمان دقم يسين رجس كندقة وارنقة قادة دولكا دولكا نقة قادة dulkan sida u daadsan lahayd dulkan naga qaada naagii way oo ay yeen sida 4 iyo 20 saacadood iga daagada bursi dadkii daqanka ahaa ayay haddeed ku ataabayaan daqan ma tihiin rag ba tihiin laakiin bal waxa ka baqaysiin iyo la garan lahayd war ilaahay ka cabsada war dhig isku yeela war dhig isku yeel ummadu way nala yaabtay ummadu way nala yaabtay meel ka sa lagaa su'aal waxa la leeyahay oo maxaa gaadhay bursigii ku dhacay waa kuwa maxay daanay kuwaas dalbaxan taba meel iska soo saaray maanta loo qoonsaday maxaa gaadhay bursigii ku dhacay maxaa dadka kula hadli had kula hadli dad aanan hoow walana wala garanay meel kasta aan naga la soo hadlayaa la leeyahay maxaa dadkiini ku dhacay oo soo taan mutaallimada ay sheeganeen aan mutaallimintiini xagee ka dhaceen إلهي هي نلجرو عمو ديدو عيني مقرر يا إلهي هي نلجرو وهي نلو ودجرو وحسن إلهي هي نلكم لكن بدأ هنا قطن إيه بري هنا قطن أورك على سكنك نقطة كان يعيش كنا نعم كنت جد عدو يدين سين دتك أنت وذا النور ما يجي أسحله نيك باه قال كأ دينيك طل طل نمر سؤال جو سلا ديني واحد شو طل أو طل كشعل أو وقت كوهي meelo balu u jooga nooc asa ni waxa jiray daah gadaashii safar diya oo meelo kale ku jira oo laakiin de siyaabo kale ku taageeraya hadana tolba tolana jira tolku waa inuu deemar walba isisito xaaladaha geeska ka socdaan nima sugayaan xaqiiqdi kimiko wad ogtihiin shirkadda ugu dambeeyay Djibouti waa laba socota yani qaabka wax loo maleegay sida wax loo soo bandhigay inagu waxaan filaynaa deegaan aan wax iyagu deegooni oo la baxna laakiin waxaa la wadaa hadana in reerna lagu tolo yani reer iyo in nasito in xamar la tolo xamar baan loo socdaa wax kala ma jiraa marka dad la sida kala ma nigi waxaan marka inagu noqono dad taladooda iskale xamar baan la